السلام عليكم كسر بدك كبيع قنت هذا عشر كي وحن قاعدنا هنا CS50 ويب بروغرامين عشر كي نوح وكسر سنة هاي merge conflict جد أيام كو قاعدنا هنا أوكي هل كان وحن أقول ديرسن عشر كي نهاره هذا هذا لسه عن فضل عشر هذا هره صوت ده بس ياد ولو جان قاعدت إن عشر كان وحن فرنا هنا عشر كينا وحن فرنا هنا HTML أي إنه فرنا so marka conflict ayan abuureena tusalahan edit this file example halkan ayan waxaan leenahay h1 okay hadaba waxaan dhahnay wa h1 wa biggest heading is ay wuxuu yahay h1 heading ugu weyn wa h1 way ayan qornay marka commit ayaan ku sameynaynaa okay wa commit gareenay so terminal ka ayaan soo furneynaa ama cmd for windows adan isticmaalaysid cd wa change directory lecture 01 wa 10 keen marka oo project igeen wa enter now marka hadda waxaan ku jirnaa lecture 01 ayaan ku jirnaa so marka atom ayaan u baahanahay space dot ayaan leenahay atom ayaan soo kacsanay okay let us open our file so marka falcon ayaan furnay tusaale ahaan okay falcon ayaan furnay anaga ma ogin serverka shakhsiga kale oo partnerka ah oo isla shaqeynayna marka inuu wax soo update gareeyo lama socdo so marka waxaan dhahay tusaale ahaan halkan ayaan waxaan soo waxaan leeyahay example h2 ayaan iska qoray h2 is the big heading one ayaan soo qoray not biggest big one okay kadib terminalka ayaan tagay waxaan rabaa marka in aan serverka ku shubo failkaas aan update gareeyo serverka okay git add hello.html ayaan qoray enter kadib waxaan lahay get commit -m oo ah for message macnaha added h2 ayaan dhahay marka enter okay one file changed because one insertion wa hal file ayaan gelinay hadaba marka get push because then we will see what's going on macnaha in the repository okay get bush ayaan dheena kadib waxaan arkayna wax xagga ka socdo maybe error ayuu keenaya you see rejected error failed to bush some rivers because wa different lines wa or confusion ayuu qaadaa marka git ayaa uu ku wareeraya marka kan iyo kaas ismalahan oo kii xagga server ku jira line ku dambeeyay line kan wax iswaafaqsan maaha marka let us try marka waa fiirineyna get bool analyze aan ku sameynayna okay analyze ayaan ku sameynayna marka ciladan error kan meesha ka jira maadaama waa hubna local computerka laakiin server kana ayaan fiirineyna waxa ka jira website ka hadaba get bool waxa ugu dambeeyna soo dejiyaan isku daya you see conflict ayaa dhacay oo kuleeyahay out margin hello.html hypertext markup language conflict connect content ayuu ku dhahay conflict content okay merge conflict ku dhahay in hello.hypertext markup language okay automatic merge waa marka fail fix conflict is marka inaan fix gareyno waa then markaas kadib commit the result waa so haddan dhinacan u baha automatic waad arkaysaa you see here waad arki kartaa minimize you see this message ayaa noo soo baxday so marka this message from between less than and equal sign between them macnaha headcan this message from local computer one message-an macnaha oo less than calaamadan arrow inta u jeeda iyo equal kan inta u dhaxeysa computer-keena waa message-kaas ayaa problem-kaas kale okay equal sign kan ila greater than macnaha inta u dhaxeysa message kana from the repository way marka this message okay this no waxa character kan and number is no wa this waxa la hash code ki wa
هاش كود واحد. so مركا let us fix مركا وحنا لنا مركا this hash code let us remove from the repository this message also I have to remove عادي أنا ربع كان وان استعمال كرا أما كان أيام كم يرجع كنا كرا لكن كان أيام قاعدنا أيام كييجي أيام قلنا يا سيرفر كا ميسج كلو سو آخر هل كان أيام كتير أيام كييجي ميسج كان اتجو عن قرني أيام قلنا هنا رانجوم كسمين هنا أوكي يسمي اوكي هذا مركا تيرمينال كان امانينا كلير ونضيفين هنا سكرينك كده وحنا هنا جيد اد جيد اد هلو دوت اتش ام ال انتر اوكي جيت كوميت ايما باهنا هذا جيت كوميت داش ام فور ميسج ومركا marka added a two ayaan dhana a two ayaan ku soo darna waa marka aan u raacno message enter okay master ka macnaha code kan waa master ka iska lana leeman ka ayaa lagu kala aqoonsada added a two ayaan dhana marka waxaan u baahanahay hada marka to update this message macnaha this file to the repository way marka repository inaan ku shubno ayaan u baahanahay marka maxaan leenahay get push okay no conflict hada wa resolve granny everything I hope it's okay marka hadda h1 kan wa server ka aya hada qofki aya soo galiyay marka had refresh dan dana wax walba okay inay noqdan ay soo baxaan okay absolute right sidaas aya loo xaliya conflict marku dhaca h2 ga aan soo qornay wa halkan ma u jiro h2 insha Allah wa arki doona aan 10 soo socon waxaan bilaabeynaa aan 10 caadiga aha oo html ka يوسي اس اس يهرب صعبنا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.